askarana oo loo sameeyey dadkii lagu laayay deegaanka Barire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona askaasi qaran ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xamdi Abuukar Xasan Xamdaan Dool ayaa soo koobaysay warbixintaasi. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya askaran loogu sameeyey 10 qof ee ku geeriyootay duqeyntii ka dhacday deegaanka Barire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askaasi qaran ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano iyo wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ehelada dhalay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tacsiid tiraayale u direen eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay duqeyntii ka dhacday deegaanka Barire oo maanta askaran loo sameeyey. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay in ay soo saarto warbixin dhab ah islamarkaana baaritaan dhab ah ay ku sameyso. Xildhibaanadii ka hadlay aaska qaran ee loo sameeyey ayaa waxa ay yiraahdeen: anigoo ah xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, waxaan tacsi tiiraayan la u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 10 qof ee lagu dilay Barire. Dadka waxay ahaayeen dad shacaba, si kama ah ayay ku dhinteen. Dowladda iyo xildhibaanada iyo eheladii ay ka soo jeedeenna waa ka wada heshiiyeen. Sidaas ayaa maanta marka waxaa loo gartay muddo ay finijiyeer ku jireen oo dheer kadib in la wada aaso. Waana mahadsantihiin. Waxaa lagu heshiiyey in dadka meydka la aaso, wixii la bari yeelo dadkan waa dad bari ah oo shacab ah, iyo waxyaabihii kaloo laga wada hadlo oo dee dhaqan ah waa laga heshiiyey. Waxaas dhan waa mahadsantihiin. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta oo ay bishii Carafa ay 9 tahay, bishii Agoostana ay 11 tahay, waxaan halkan aas qaran aan ugu sameynaynaa 10 qof rayidka ahaa ee Barire lagu soo xasuuqay. Waxaan awal ugu horeysa aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiyo dadkii iyo ahaladii iyo qaraabadii ay dadkaas ka baxeen. Ummadda Soomaaliya oo dhan waa ugu tacsiidaynaynaa, annagoo ku hadlayna magacii baarlamaanka Soomaaliya iyo muxuu ahaay magaca xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ayaa u naxariisay dadkaas ayaga ah ee halkaas lagu xasuuqay. Waxaan aad iyo aad aan u jecelnahay kuna dadaalaynaa inaan dabagalkeeda aan sameyno, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dadkaas xasuuqooda, dadkaas dad birmageyda ahay ahaayeen, beerley ahaayeen, dadkii wax soo saarka ay ahaayeen, in dadka layska dilo, layska socdo haddana wax saxe ma aha. Qofka Mareykanka ah inuu halkan ka baxo Barire uu tago suurtagal noqon mayso. Dowladda federaalka, golaha fulinta, waxaan ka codsanaynaa inay baaritaan dhab ah oo xaqiiqada xambaarsan waaba ku jiraan, waa ognaa guddiga loo saaray in la sameeyo. Dadkaasna si sharaf leh ayaan maanta halkan askooda aan ugu qayb galin. Aad aadna u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii dee maanta halkan kasoo qayb galnay askan oo aan ka tacsiinayna marka horeeto intii ay wax gaareen dadkii ku dhintay oo shilkaas ku geeriyooday. Waxaan u rajaynaynaa insha allah ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannaatul firdaws geeyo. Waxay runtii ahayd dhacdo nagu cusub oo aan la qaadan karin dadkaas meesha ku geeriyooday iyo dhibaatada ku dhacday. Intaba tacsida ka bacdina maanta waxay dhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda oo wasiiradii ay ku jiraan ay kasoo qayb galeen askan in ay ka tacsiyaan wixii dhacay. Waxaan umalaynaa meydka maalmuhu yaalay, laakiin akhiiran waxaa la soo gaaray in maantay oo ilaahay qadaray in la aaso, maantana waa la aasayaa. Wixii mas-uuliyada iyo shilkii dhacay iyo qaabkiisiina waad ogtihiin, guddi baa loo saaray baaritaan. Guddiga baaritaankana waxaan rajaynaynaa inuu natiijadiisii maantaba inay soo baxdaa dhici karta, haddii kaleeto aysan dib dhigin ciidda iyo maanta iyo Carafa. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo baxdo. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool, Radio ITV ga City Cable, Johar.